xafladan oo siheer saraha loo soo gaasimay ayna isugu yimaadeen qaybaha bulshada magaalada jijiga caasimada deegaanka soomaalida sida hogaaminta dhaqanka waxgaradka dhallinyarada iyo dumarka ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay mudane xamse cabdibarre munaasabadan oo ka qabsoontay madasha kulamada qaryaandhuudan ee magaalada jijiga ayaa lagu bilaabay aayado qur-aan ah inta ay socotayna waxay salaadiintii iyo qaybihii kale ee bulshada ee kasoo qayb galay kasoo jeediyeen hadallo mahadcelin iyo duco ah oo ay hawada u marinayeen madaxda qaranka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo bare ministerka uu doortay isagoo aqoon dheeraada u leh waxaan ku salaamayaa soomaali meeday joogtaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waa arrin aad iyo aad loogu farxo taariikhdana gelaysa xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdibarre oo halka lagu soo dhowaynhayo tasuurtoodiina ay saaran tahay korka waa arrin taariikhda gelaysa waana wax aad iyo aad loogu farxo ta waxaan idiin raacinayaa waxaan ilaahay u baryaynaa ilaahay baa wax qabta ilaahay baa wax gooya ilaahay baa wax kara in ilaahay qaadiraxmaano oo madaxdaas ilaahay oo la qabto wixii ay jecel yihiin ee fiican waxaan aad iyo aad farxad weyn noo ah caawa arrintan aynu qabannay oo ah mid taariikhda gelaysa ilaahay iyo qaadiraxmaana ayaa inagu amray inaynu sidan yeelo aniga habeenkan waa habeen taariikha buu ii yahay waana habeenkii ugu horreeyey ee madax soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare soomaaliyeed iyo madaxweyne soomaaliyeed laga xusay jigjiga waa taariikh isugaysay inaad riyoonayaad moodaa hadda aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa waxaa la yidhi soomaalidu meel kastoo ay joogto waa isku mid ka jilib jooga ka jamaama jooga ka jabuuti jooga ka jigjiga jooga iyo ka jikaakadii maraykankan ka ima jooga waa isku mid weeyaan taariikho badan baa caawa halkan ka dhacay waxaa ka dhacay in calankii soomaalida jigjiga saas loogu hayo waxaa ka dhacay in madaxweynayaasheennii iyo ra-iisul wasaarayaasheennii halkan looga xafladaynayo waxa weeyaan taariikh cajiiba weeyaan waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kaloon u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha uu xushay mudane doctor xamse cabdi barre waxaana leeyahay xilka aad qaadeen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen kuwii ilaahay uu ku asturo oo ku guulaysta allaha idinka dhigo waxaan xukuumadda cusubna ka codsanaynaa inay xiriirka dadka soomaaliyeed ee dariska ah ay la tahay iyo dowladaha dariska ah iyo nabadgelyada ay adkeeyaan oo ay ilaaliyaan wadajirka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida geeska afrika inay ilaaliyaan xukuumadda cusub ayaanu ka codsanaynaa waxaa kaloon u hambalyaynaynaa shacabka soomaaliyeed ee xukuumadda cusub yeeshayna waa u hambalyaynaynaa iyagana kuwii la shaqeeya xukuumaddooda oo wax la qabta allaha ka dhigaan leenahay markhaati waxaynu ka wadanahay dhammaanteen inaynu halkan oo jigjiga oo deegaanka soomaalida caawa aynu uga xafladaynayno madax soomaaliyeed oo muqdisho laga magacaabay markaa dhammaanteen farxad bay noo tahay madaxweyne xasanoo waad mahadsantahay hambalyo xamse waad xabse waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo xamsena hal midun baan doonayaa inaan idhaa xamsow cadaaladaanu kaaga martinahay kaaga martinahay
Somalia adaaladu samee aad iyo aad nabad u mahadsantihiin hambalyo waxaan u mahadnaqaya Ilaahay qafuur raxiimaha oo casiisaha oo caawa jigjiga aynu Muqdisho uga dabaaldegayno iyadoo qof Soomaaliya oo shaar aad qaba xamar buu ka yimid nooro jiro lix jiray intee naas oo Soomaaliya oo cidina weelisaaynaysa jirin inaan u dabaaldegayno Muqdisho madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Ilaahay baa mahadnaa Ilaahay samahada iska leh alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha meel ay joogaanba waxaan rajaynayaa caawa jigjiga waxa ka socda qof walbaaba inuu daawanayo oo faraxsan yahay Xamse waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya caanka ah oo la yaqaan waxaan ugu hambalyeynaynaa magaca dowlad deegaanka Soomaalida dowladda Soomaaliya maanta laga dhisay waan u hambalyeynaynaa waxaana ka sugaynaa walaaltinimo iyo xiriir aan ku wada noolaano darisnimo ayaan ka sugaynaa waxaana u hambalyeynaynaa oo si kalsooni ku dheehan aan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Barre oo doortay arkayna wanaagiisa iyo cadaaladiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isagana waan ugu mahadinaynaa sida weyn oo ummadda Soomaaliyeedna ugu wada faraxday waxaan leenahay hambalyo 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 waxaan leenahay annaga waxaan idinka doonaynaa inaad nabadgelyada aad kala shaqaysaan Itoobiya iyo Soomaaliya wadajir inay ahaadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan oo aad ka shaqaysaan dowladaha dariska ah iyo dowladaha aan Afrikaanta ah inay nabadooda aad ka shaqaysaan ayaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa insha Allah kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna munaasabadan intay socotay kaga qayb qaatay dhaanto dhaqameed iyo heeso kala duwan kuwaasoo ay taageero ballaaran ugu muujinayaan madaxda qaranka Soomaaliya. Turkiyo shuruu raa u kara duwar tan miday